wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Salabaan Ciise Axmed Xaglato CEO soo gaaray magaalada Buuxoodle ayaa loo sameeyay soo dhaweynan hore uga dhicin magaalada Buuxoodle waxaana wasiirku socdaa lugo ku maray wadada halbowlaha ah ee magaalada Buuxoodle isagoo khudbad ballaaran ugu jeediyay halka loo yaqaano ooda qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn wasiirka ayaa ka hadlay wax qabadka wasaaradiisa muddadii xanuunka shuban biyoodka uu ka jiray Buuxoodle waxaana dhanka kale uu si kulul u dhaliilay maamulka Puntland waa kan wasiirka arrimahaasi ka hadlaya anigu hadda halkan uma iman istustus iyo siyaasad waxaan u imid wacyigelin maadaama ilaahay raxmaadkii shubay oo ilaahay abaartii naga dul qaaday nin kun iyo shan boqol oo kilomitir ka soo wareegaya markuu ku hadlo imanayo ma xukuma dowladda itoobiya waa dowlad aanu saaxiib nahay isku wacan nahay way soo gurbatay soo maaha waa u mahad celinayna laakiin waxaan ka codsanaynaa oo soonan ka soo wareegaysa itoobiya soo dhex maraysa inay naga daayaan hooyinkii marka roolku daayay ee aad bogsateen yimid waxay doonayaan inay cusbitaalka arkaan leenu ogolaana lehbald ku dhaarshay wasaaradda caafimaadka soomaaliya waxay qabatay mooti gasabaha haatee tan iyo markii xanuunka shuban biyoodka uu ka dilaacay qaybo ka mid a gobolka Cayn wasiirka caafimaadka Soomaaliland Salabaan Ciise Axmed Xagle toosiye ayaa si ballaaran loogu ammaanay howlihii adkaa ee uu ka qabtay xanuunka intii uu deegaanka hayay waxaana sidoo kale maanta sahaada sharaf lagu guddoonsiiyey gudaha magaalada Buuxoodle ee xarunta gobolka Cayn taasoo ku aadan waxqabadka wasiirka muddadii xanuunkani uu deegaanka ka jiray Axmed Maxamed Nadiif Kalsan TV Buuxoodle